wararka magaalada garo weyn ah roobab ka daay deegaanada Puntland ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen deegaanada kamid ah Puntland gaar ahaan magaalada garowe waxana ka warbixiyay duqa degmada garowe markale waxa warkaasi noo soo diray magaalada garowe wariyaha Cabdi Qani fantastic iyadoo ay daayaan roobabkii guga waxa magaalada garowe caasimadda Puntland ka daayay habeenada u dambeeyay roobab mahigaan ah kuwaas oo marka laga yimaado faa'iidada uu leeyahay roobku dhanka kale waxa uu wataa dhibaatooyin saameyn ku yeesha magaalada dhexdeeda isagoo ku sameeya biyo fariisin kuwaas oo ay ka dhalan karaan cudurro kala duwan hadaba dawladda hoose ee degmada Garowe ayaa qaaday tallaabooyin lagu badbaadinayo caasimadda iyo shacabka waxay matooro iyo sidoo kale booyado ay ku rakibtay si ay biyaha uga saaraan meelaha biyuhu fariisteen halka dhulka ay qaar keenay ay aqafyo galiyeen hadaba duqa caasimadda Puntland ee Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe Axmed Saciid Muuse Axmed Bare ayaa sharaxaad ka bixiyay talaabooyinkan isagoona dhanka kale shacabka caasimadda Puntland fariin u diray alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah wa baad ilaahay mahadiis muddo dheer baa waxaa lagu jiray xaalad abaareed oo aad u kulul habeen hore roob wanaagsan oo si fiican magaalada u biyo dhigay ayaa ka da'ay alxamdulillaah dadkii waa ku qaboobay dhulkii waa ku maaragtay dadkii waa ku qaboobay dhulkii waa ku noolaaday biyo badanna wuu dhigay toogana biyo badan buu mariyay wax badan oo maaragtay barwaaqaa baa laga helay laakiin dee nimco walba nuqsaan bay wadataa roobku maadaama aan muddana loo diyaarsanayn oo roobku ay yaraan jireen roobkan uu ka badnaa roobkii hore waxyaabaha u daran waxaa ka mid ahaa suuqyadii maaragtay khudaarta iyo hilibka ayaa buuxsamay marka subaxdiiba intaan waagu baryin ayaa halkaa dawladda hoose shaqaalaheeda iyo qalabkeedu tageen waa nadiifiyeen kadibna waxaa jiray wadooyin waaweyn oo biyuhu ay fariisteen oo baabuurta qaarkood markay dhex martay ay duqeeyeen oo biyihii jiideen haddana waxaan go'aansanay iyadana inaan ka saarno aagga isbitaalka maxalliga Carafaad waxaan kaga saarnay matooro iyo booyado waxaan haysanay ayaan u isticmaalnay waa ka saarnay waxaan kaloo kormeer ku marnay IDPS sidaan u dirnay bal wax dad gaar ah in la soo ogaado dadka soo barakacay iyo wadooyinkii la dhisayay oo qaarkood biyihii ay saameyn ku yeesheen sida wadada Jilab oo kale waxay ku yeesheen saameyn bay ku yeesheen intaasna waxaan kusoo sameynay kormeer kadibna tallaabooyinka ku habboonaa in laga qaato ayaan go'aansanay dadweynaha waxaan u sheegaynaa roobku abaar ilaahay dhulkan kulama ballamin roob badan baa di'i kara roobka dadaay roob badan maahayn roobaad uga tiro badan baa di'i kara dadka caadaystay inay degaan tooga bartankooda dhistaan ama ay xiraan meelaha biyuhu marayaan waxaan leenahay hawshaas hawl ogol yahay maaha dhib bayna abuureysaa waxayna keeni karaysaa in guryana dumaan dadna ku dhinto biyuhuna ay magaalada ku xirmaan waxaan leenahay biyaha magaalada ku xirina waxaan u sheegaynaa dadka inaan qofna loo ogolaan doonin intuu carakaawo soo qaato inuu meel iska dhigo isagoo aan ogolaansho iyo cilmi iyo maaragtay engineering aan lagu salaynin si uusan ugu xirin dadka kale ee la degan biyaha uusan ugu xirin inta badan waxaa sababa biyo fariisiga biyaha oo waaya meel ay ka baxaan Cabdiqani Axmed Maxamed fantastic telefishka RTN Garowe halkaad weli sida tooska nagala socotaan waa xarunta dhexe ee RTN ku leeyahay magaalada